daawada ay ku soo dhawaada barnaamijkeena Djibouti oo caawa aan iniga soo duubayno garoonka caalamiga ee jamhuuriyadda Djibouti ee loo yaqaan garoonka municipalka oo ku soo qaadanayno ciyaarihii orodada ee loo yaqaan semi marathon ee ka dhacay dalka Djibouti daawasho wacan فريد الليل أشرف كتاميا بوي حفوها يا موسى حزراوي سحر ديسي أبي أكو شيرو قفة صناعة مانتا أه ولك قران بلتين جمهورية بشبوت الوحا كمدا إبراهيم عبدي سحر سحر ديسي ياهي يا بني وحا نيجي كبال لقابي يا حبيب إبنو مرد هم يا راسي عبد الله ده بلد يزرع
أنا في عموما بس أقول صعب سدني سدني بس أقول صعب بس أنا في
ما والله مركا هودي تتيت سران كم يداي مركا هودي بيجور عتكيد بس نبي حدونا إنه يقبح صدا أنا هودي بيجور عتكيد ناقص كيجور دقيت دبديد إنه يقطع عن نعيه وحجينا مركا دمنا وان في عناضي دبديد سنا مركا دم وده لا أنا مركا دم ناقص كي يقبح في عن في عناضي أردك كو قرشي سنة كان كو حجم هي والله واحد أرد يا بلك دي مريكا كد إنه أرد طبعا كنا كلا عيا مريكا كا والله اسكو ديارنا يا والله شام الشبكة إن دم ما دم دم دريت بوتية دم دم الصومالي فهمي سوى أدوك كذا وانا سمح دورنا لهيد والله وحي والله وحي ما انت داوانا يوردن يوحي سبرغرين يوحي سومالي وحي صاحب ده يوردن ما هتقارن جيدين يا أنا ما انت قوشي أنا كو قولي استورك سمي مارتوغا أد بانقو فرحسن يهي شعب غرير جبوتي مدحونا جمهورية جبوتي وحوردن ما انت هنبال يوم جيدين يا وحا كواك سعودي كورونيل كاقي محمد تامع الدعالي ويساقونا متقانا أد مرجيني ساينا حدق لقول لباد لقو سياسر ها ورجينا وان دادالكيغ انو وان وضاوة موجينا اسنوارك يا دادالكيغ دادنا ويقرب سعودي انتا بفرحد وينو وما انتا وان ورد كان أردي اسنو ويلا أردي ويقرب جوغي مركا قاعد بنقول فرح سين هبل يوم جديد نياه سواحي لي دونوري يا بيا لكوا كاري سارة كده كل كوا جوا جوا لكاري سانا إيه مي I can speak سواحي so why you can say something if you want how was your race is very good are you happy to be the third yes I am happy okay yeah. The rain was the race was all right the race is very good and the study is very good at 15k. What about the Djibouti people? People Djibouti support you. Yes. People you can learn and you can speak and say Kenya. I am happy. You can't take the Manta, yes, you are. والله ما تأذى يا نقف الأحسن على شعور كذا صوبت الله ما أريد يهان إيرج وتي يقوله تو برنا ذلك أديس أوا أياكو قول استعرض كني وحيت هاي فرحة آدي هذا قيمة بدن ما دام وودن كي يقدر يحصل له أريد شري إتو بيا كني يا بدن يسوى حن وأرد ما دام وأرد يا هين حد بنك تشقى يا أم بابديا مركا وح نقف الأحسن على شقى أي سوس مين أتكيد أن أركي أي جوش يقول راعي وح أهون أول شقى كل سوس مين أي جوش كل راعي لكن سوى حن نقف الأحسن هاي iyaga oo shaqo adag soo sameeyay shaqadiina ku guuleystay oo toobaraha jaamacadan karaaciin aad iyo aad noogu tala galay oo qorsho badan uu noo dhigay programkana sidii uu noogu dhigay ay u dhacday anaguna aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ayaan leeyahay waxaan ogsoonahay ciyaarihii London ee Olympic-ada waad ka cawirnayd ciyaarihii dabadeed imisa ciyaarood ayaad roday aan Olympic-ki kadib sanadka ciyaaraha in doorka ee saalka dhexdiisa ayaan waxaan orday saddex orod baan orday Belgium-ka oo 1500 haydon badiyay aan baana may charmalka oo 1500 badiyay Belgium oo 3000 haydan qofkii saddexaad baxay iyo Sweden oo u dambeysay oo bishii dhimka dhamaatay dhexdeedii ahayd oo iyadna aan badiyay 1000 meter oo aan doonayno rekordka jabiyo laakiin say suurta gali weeydi aan waxa Soomaali aad caan ugu noqotay markuu Cabdi Bile yiri ninka Soomaaliga aan Cali Masaray waa ninka rekordkayga jabiyay aan habeenkii aad bay dadkii Soomaali halka joogay u ooyeen aw maalintii maanta ma kaaga farxad badan tahay maalintii aad iyo aad شيف هل Okay.
وأيو ذلك وصوغ لما تحنا ذلك ملحن اسمع لهم رجلا يسوع أبها وكها أي هيد إن أي عياره وده كرو قادمان مليه هو الرئوة أركي سينبا ولابد أن سنوات بين سوسع دين ما أنت هو قول يسني أو ولي كيو هو الرئوة ما أنا كيو هو الرئوة كير لابد يا كيش نب عن صوغ لني تسوي حوي أن قول إلى هاي بعد ما هذا أسكلا إلى هين تكسر كذا شيء وينها جبوتي أردن بحد وينها سد قروح لابد أن قايها لو صوبعي إدي رجلي صعب كأطمي مركو تمكو هو الرئيس عدي إن لجوه الرئي وذلك سن يك سر ريحي مركز يسونا وحو متيستا شرف ما هذنا هو متيستا ما هنكو إذا هاي عيد ما دقلب كسيدا ها ها تو جير تو هو الرئيسو بوليس من أثر جيبي جو جبه يجندار مدوبة يكونا ما هاد قارا يليهين سد أمني جوسوين رجني أرضي هيك كترسيهين وزاردنا سد يبلانكو قاضي يدي حيرك كبدا جانتوبة بس يكيو حيرك أرددوبة ayako dhexda saysta gacmaha saysta waraaqtinu ay ku dhahan tahay maanta guushaas waa kadarkiisina ay gaareen insha Allah waxaan ku tala jirnaa inay dhalinta Djibouti meel ay joogtaba la doono la isku wala keeno qorshaan waa lagu jiraa siday eeb haddii raa 8
إن قرية سانتر كعلي سبيح أتكتو أي الدنيا كوفة أفتو صدا مانتا قروح دل أي أردن يصدا أيان لبا أردن يدوك مانتا أكسونتين مو من دوام بسوقو مرين خوب بحدونا إن أي أردن برجينينا وحلينا أي بهدوي رهنا وأرد كمانت بش أفيل وحصوص على كوبا دي قانت هن بالك لو يقارني إستغن النتيجة إن خجرنا إن شاء الله مرجينينا وشغدي دوكو قد جرنا أي بهدوي رهنا إنان kubada cagtana iyadana ugu dagalno oo si xujineedana wanaajineeno warajinna marka sportiga gudahaan balantii la qaaday ee ahayd madaxweynuhu inuu la jaan qaado wadanada jaarkeena wadanada adduunyada sportiga Djibouti wadarkiisa soo dhaqaaqay insha Allah waxa rajaynaynaa in sidaa si kasi wanaagsan u sii socdo oo muruq iyo maalbo xulay la harin shicibna Djiboutina waxa laga sugaya la weydiisanayaana sida maanta qayad halay qurux dalay nabad ku dhahan tahay ee dhirigelista أي u dirgelin atletada ordiyaanintaas inay ku wadaan ay ka sii wanaagsadaana 20 wadan ba maanta timiday marka dambe insha Allah waxaan ku rajaynaynaa inay 20 ka sii badato insha Allah yaa rajaynaynaa waxaan hambalye gaar ah aan lahayna muumin gelle ordiyaankeena caanka garanaysiin iyo Ibrahim ba iyo Saxiis ba oo barbarada iga jooga maanta oo iyaku ah kuwa adceed dhaxan cir hoosti ku toobaranayay jirkooga cadaabay maantana guusha wadankooga calankooga dalkooga iyo dawladooda gaarsiyay madaxweynuhu ku yaa qofka ugu horeeyay ku faraxsan imikadan ayuu lahaa qofka ugu horeeyay faraxsan baanahay hambalyada ugu horeysan iga gaarsiyay insha Allah way la kulmi doonaan wa salaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hambalyo mudane koronel maxamed jaamad ducaale maanta shucuurtaad shucuurtaad maanta aad bay weyn tahay aad baan faraxsanahay waxa weeyaan guul weyn oo wadanka u soo heeytay weeyaan aad baan guusha ugu faraxsanahay waxa weeyaan dhamaan waxa weeyaan ordiyahanadeena reer Djibouti waxa weeyaan hambalyaan lahayd hambalyo waxa weeyaan waxaan soo celinay kaalintii aan kaga jirnay 15 sano ka hor marka say kugu suurta gashay fikradda bilowgi hadaan ka soo bilowno inaad ma taqaana aad qurbaha ka soo celisid muumin geelle inaad ciidan ma taqaana ciidankaaga ku dartid inaad markii uu guuleystay xidig ugu togshid aan maantana ummada reer Djibouti oo dhan ay aad u hadalayaan ciidankaaga fikradda say kugu suurta gartay waxa weeyaan anigu horta in ordiyahan baan haajiray oo waayahay saddex sano kor marhabaan kolka waxa weeyaan kaalintii de orodkiini iyo halka uu ku jiray iyo masharafti aan ku lahayn baan xasuusanaya hadii aan masuul noqdana waxa weeyaan waxaan gartay inaan soo celino sharaftii wadanka lahaa ee uu ku lahaa kaalintan sportka haddii tahay orodka oo magaranaysa aad aan ugu magaranaysa aan baxnay inaan soo celino kaalintaasi ayaan fikradeeda qaatay waa maanta waxa ku suurta gashay inaad ku guuleysatid ciyaarahi fudfududa oo madartay ciidankaagu ay hormoodo noqdaan iyo futboolkii iyo waliba baaskiiladii ma isleedahay inta kale sportka wadanka ka dhana dhawaan gacanta ku qaban doota inta dhana hadii la yiraahdo waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan dhalinyarada magaranaysa garab joogsano oo waxa weeyaan aan wax la qabano oo wadankeenuna guul gaadho ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa waxaa jira ciyaartoy badan oo qurbaha ama ku dhashaan ama ku koraan oo reer Djibouti ah oo aad u daawanaya mataqaana muumin xoog la socda ma laga yaabaa kuwo mataqaana ka muuqda inay ay mataqaana u suurta gashay haday soo galaan inaad ciidanka ku dirt waxa weeyaan waxaan leeyahay in rajo wanaagsan rajeeya waxa weeyaan inaad magaranaysay wadankiina ku soo noqotaan oo guul u soo hoysaana oo ku soo noqotaana rajeeya soo dhawaadana way ugu dambeyn su'aashaydu ugu dambeysay waxaa jira muumin gelle maanta xoog baa la isku weydiinaya sanadka hore xidig baa siisay ma laga yaabaa maanta inaad u biiris waa haliyey qaran waxa weeyaan waxa la wixii muteysan karo waxa weeyaan halkii ugu wanaagsan baa uu muteysanay thanks so much colonel waad ma santaad aad waxa tahay sargaalka ciidanada jamhuuriga ee haysta waliba dhinaca sportka maanta shucuurtaadu maxay tahay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين هرت اد يا اد باي وفي عن تهي ان مورال كي يقول اد وفي عيني فرحت انا وحن لقي بسنة يا جمهورية جيبوتي كيبي يا ما لقي بسنة وحن لها هنيئا لكم بالله وها وقول نوتي من دي وننفلين ان شاء الله تعالى وان شغد ايدنا عن قلها إذن كنا ندوان سبورتي ودن كواد ودن قبستين سياد ما تغانا وقول ستين نات فوتبول كي يو اتلتيزم ودن قبستان والله يضد وليبا باسكيل الذي كرفتي كل كاسة دلاد تصدح لا يا راضي ما كان عنده هذا وقولنا واحد ويا ددال بانجليني سيد دلاد السقيو كورنيل خيو وددال ديراد وبحيي دتكي كفي عنانا وحلو وح ما مله ويري سيد دلاد واحد ويا مرا
فدود او سي وناكسن نوغو سو بحاينا وان هلاي رقاس عيدان بانكا وضا دقني مشاير كوغي ميلاي كو عياران وحياي سبور كو بحنا وردان وانو وضا دقني سياد رادد إياكونا وحبا ميهر كاني وادي غار كيا وطيراك وكو كم مقضى هاي محادو رجينا سامومين جيل لي او مان تادار كيسو مدير ريجي بوتي ملكس تعالم كجوغان كفرحيي إني كان غارهان هداتين إلالا ديش موريغا عاد سي آن متقانا لسوكو بكرنا دريغا دوسو وقصو بحذين محادو رجينا ساينا إني كان مان تلوقبتو هورتا wax weeyaan horeyn waa lagu qabtay imkana waa loo qabana magaca jamhuuriyadda Djibouti ninka magaca calanka daafacay wax weeyaan waa nin qaran ah weeyaan wixii xaqayaga ku eedani waa helaya weeyaan wixii jamhuuriyadda ninka ku eedana waa helaya waanan u fidadeynaynaa inuu ciyaaraha halka uu ka sii wado dhalinyarta kalena waxaan leeyahay ku daba jirtay iyakana waxaan leeyahay in ay kaalintooda goostaan haduu Ilaahay yidhaahdo tababar kogana aan joogta ka dhigno insha Allah ta'ala haduu Ilaahay yidhaahdo aad baad u mahadsan waa star weyn weeyaan Ahmed Salah waa ninkii ugu horeeyay ee Djibouti ee ku badiya heeradan aan maanta dhex joogno maanta shucuurtaada ka warana Ahmed Salah shucuurteedu sidii cishadii aan badiyay xaggan bay ay la mid tahay waxa ay taariikhdu 1986 cishadii ugu horeysay orodkan imanka la qabtay waqtigan oo kale dabadeedna waxaan keenay guulo badan markaana guulo badan baan keenay maantana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dalka iyo dadka shicibka reer Djibouti waxay u tahay magac waxayna ila tahay maanta aanu inaan badiyo kale maashaallah maxaad u rajaynaysaa sportiga Djibouti gaar ahaan ciyaaraha fudfud sidii hore aan ugu sheegay mar dhaweyd oo atleetkan imika aan soo dhaweynayna waxaan sheegay inay ciyaarihii reer Djibouti ay soo noqdeen anuguna aan ku soo noqday anan gaarsiin doono halkii aan gaadhnay annaku aniga iyo Roble Jaamici iyo Cabdullaahi Sharmaarke ragayagii adduunka laga yaqaanay meel ka sii horeysa inaan gaadhno gaarsiisuno aan gaadhsiinaan anigu ku ballan qaaday cid waxa tahay afayeenka ururka kubad ururka orodada ee Djibouti maanta shucuurtaada ka waran shucuurteedu wallahi aad buu fiican tahay bacdamaa sidan sharafta leh Djibouti aad orodka ugu soo baxeen ta kale labaad ee orodka aad aan ugu faraxsanahay xaqii resultaagana marka aad eegtid ninkii ugu horeeyay muumingii la galay sanadkii hore premier buu ahaa sanadkan kalabaadna waxa galay waliba nin sanad heer Djibouti ah oo Ibrahim la yiraahdo yaa kalabaadna galay marka waxa anagu shucurtu aad buu fiican tahay bacdamaa orodkan si fiican ugu guuleysanay ta kale aad ugu fiican aan ugu faraxsanahay waxa weeyaan dhamaan dhalinyaro badan oo heer Djibouti oo orodyahana oo ka soo qayb galay orodkan markii ugu horeysay yaa ka shanaad dhaxay een wuxuu baxay ka todobaad ninkii wuxuu soo aad u fiican ka shanaad u baxay ninkii wuxuu baxay Muusa Laraw ka todobaad marka aad baan ugu faraxsanahay dhanka resultaag marka aan soo noqdo dhanka nidaam kale loo soo aan soo qaban qaabinay orodkana dhamaan shicibka heer Djibouti oo dikadii waniga walaal arkay soo loo madoobeeyay sacabka san ragga lagu tumay ninka muumin mar waa lagu horeeyay laakiin shucuurtiisu waxay noqotay inoo dadkan sacabka aad ugu tumaya inuu tusayso qofna ficilkii hayo ficilkii buu ku soo dhaafay de waa orod ku soo galay waa markii labaad uu badanay taad haysiin talada ama madaxa ka tiin ciyaarahan orodada waa markii labaad ku guuleysateen waxa la soran karaa waxaad waa markii labaad yaan saan anigu rajaynayo inaad ku guuleysateen aad soo celisiin sharafta ay ilaahay Djibouti ku lahayd orodada maxay ni qorsheysaa anagu waxaan ilaahay markaan nimidnay afar sano imika yaan wali organizeynay sabi maratonka sanadkii noogu soo horeysay deuxième baan baxnay sanadkii labaad waxaan baxnay haddana deuxième labadan sanad ugu dambeysay waan ku guuleysanay khaasaan sanadkan maca deuxième-kiina waan helnay annaga shucuurteedu waxay ahayd kulkii horeysaan nimidnay horta orodkii maamul ahaan soo hagaajiya maamul ahaan si annaga waxaa nooga soo badisaba resultaadi oon degdeg u helnay si degdega maaha orodkan semi maratonwal maaha markaad aragtid xitaa orodada yar yar 1000 meter nin khatara jiro ayaan la leedhaho oo shombara dimoodka dhammaan dadka soomaalida meel kasii joogaan aan ugu malan qaadano aan ugu ballan qaadano inuu ninka meel fiican ka geli doono shombara dimoodka masku ka dhacaya marka dhammaan wallaahi annagu farxadeedu waxay tahay oon hadal kale madaxweynaha u doonaya inaa si fiican aanu soo hoggaaminay orodka yaa anaga naga dhaadhacsan mudanaaga sime waxaa tahay agaasimo in ciyaaraha orodada ee Djibouti dadweynaha Djibouti maanta ayaa aad ay u faraxsan yihiin bal adigana shucuurtaada naga waran gala wallahi shucuurtaydi ani iyo asxaabtayda maanta lama arkayo inaan hooyaa ka cabsannaaba horta waxaan ii sheegayaa bilaahi ninkii waxaa manin bilaahi sponsorna waxaa manin shucuurtaydu shucuurweynaha reer Djibouti waa miimaad aad iyo aad u masayan dikada reer Djibouti ninkii arkay fair play baan ku dhawaanay aad iyo aad maanta u faraxsanahay waa sanadkii afraad waa maandaha waxaan dhamaysanay
مدارنا شعورنا نجيجين دولا لكن أنا قاعد ياد بوفي عنا والله شعورت الآد بوفي عنا تمانتا وأي واحد حسوستي أرد في أرد جيرين ربنا جماعة عبد الله شرماكي أحمد صالح واحد ذلك الساعة بلنا كي غادين مدحوينوه وزير كاسبورتيكا يو دليرتا يا عيارها دكتور جامع علم عكيه يو فدراسيون التلتيز بيقبا بلنا كيري بوحيين مركي أرد يو رجل بوتي وغوري ما أنت لبا وغوري رجل بوتي إن شاء الله واحد رجلنا سنة النبي صدح وغوري سبا إن رجل بوتي واحد تسكت رجوم السام وحي دادال لوغ لبا السين هذا لوغ لبا إن قول لغو قارو يكتر جوم السا دليرتا رجل بوتي حكو بارجون النام إن دادالك حوجيان و اسبرد نقطه يا حق عافمات كي مركز تبا انه اوغو هريا ما جعل لاي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اشكر عبد العزيز اشكر ورا جبوتي وعاد كسو قيبشه مانتا مناسبه فرحت وين كو شعورته نو عبد شعورته اد وسريسا واخا مرينا رشيد جبوتي مانتا هدي انت اوغو هريسا اي غلين ريل جبوتي ومومن اوغو هريو ان هيرك اي سو جوكسدي ساعد يوم هاي هاي صدح مرد إن كل المال هاسا وهير سروي يعني عالمي وي واحد كتوس هيسا واحد لو في لود ده لبا إن مال دير لقى جارو مال أدق لقى جارو يا كتوس هيسا إن واحد ما هاد نقول عن ليه إن هاي وزيركا إن هاي هاي ده إن دا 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 ليرتا إن هاي هاي ده أو كجوابي dhawaaqi maxay ahayd ee presidentka baaqi presidentka ka jawaabaya sidoo u soo shaqeeyay waxaan haddana mahad u celinaya in atletismiga federation atletismiga halkaas soo gaarsiiyay orodkeena yaan mahartay mahad u celinaya waa farxad weyn reereen reer jabuutina farxad bay wan maleenaya mudane wasiir adiga iyo wasiir kale waxa tiin aad ayaad og joogtiin waqti walba wasiirka ee dhalinyarada iyo sportiga ee sportigi ciyaaraha fudfudud ama ciyaaraha orodada aad ayey maanta adduunka loola socdaayo saray baa loo soo qaaday ciyaaraha kaas maxaad garajeynaysaa kuwa kale wallahi waxaan maleenayaa de in sida oo kale oo maaratay xagga maaratay orodka in iyakana dadaal weyn loo galo ee waxaan hubaa hadii dadaal weyn loo galo hadii maaratay in dhexda maaratay loo xidho in dadaal weyn in hadii la keeno in natiijo weyn la gaariyo ma santa suuf afrikaan oo haatay nin magac kale ciyaaraha ee jamhuuriyadda jabuuti waxa aan jirtay agaasimii hore ee ciyaaraha ee handball-ka loo yaqaan aadna deewaan waxa uga tahay liiseega jabuuti ee dhinac kalena waxa haatay nin media-ga ku jira shucuurtaadu maanta sidee tahay wallahi maanta aad bay u sareysa markaynu aragno inaku joognaa halkii lagu bilaabay ciyaarahan bilowgeedii waan u joogay waagaana axmed saalax badiyeed maantana markii u dambeeyseen maanta aynu aragno waxaan aragnay inay soo noqotay rajadii Jabuuti waxay noqotay in shaqadii iyo wixii la galiyay dhalinyarta marka horta shaqo la sameeyo midowada waa la helaa marka wayna ka aragnay kii koowaad iyo kii labaad Jabuuti gaadhay maanta waa farxad aan la qiyaasi karin waxay la mid tahay markii Axmed Saalax Badiyow waagaan la mid tahay marka deere Jabuuti caawabay heesi karayaan wana ciyaari karayaan aad baan mahadsantahay okay nada ee balwaayahay adiga waxa tahay nin ciyaartoya oo u urday magaca Soomaaliland imsa ciyaartoyad ka soo qayb gashay ciyaaraan ee bismillaahir rahmaanir rahiim horta aad iyo aad u faraxsanahay waxaan ciyaartoy laba ciyaartoy moodna iyo macallinkoogi anoo mas'uul ka socda wasaaradda sportiga ee maanta aad iyo aad u faraxsanahay in waxaan in orodkii ugu horeeyay markii ugu waa markii saddexaad ee ka soo qayb galnay orodadan in si fiican oo lagu soo martay qaaday dawladda Jabuuti oo maanta kaalmaha koobad iyo labaad ba gashay aad biyaad baan ugu hambalyeynaa anaguna dadaal insha Allahu ta'ala haga ka si fiican in ayan galeynaa kaaydii ugu horeeyay wuxuu galay kaalinta 16aad in sidaas oo toobar badan oo siinin bil bay xareysnaayeen bisha ayuu ku keenay in ka ugu horeeyo Jimcaale in Axmed Jibriil oo ugu fiicnaa in halkan waxaan ku soo jeedinayaa xukuumadda Soomaaliland inay dhiirigelinta sportiga halka ka sii wado maanta meel fiican bay maraysaa inay ugu soo jeedin lahaa si fiican u soo qabato waana shucuurteedu aad iyo aad ugu faraxsanahay aad iyo aadna wiin salaamayaa Hong Kong TV iyo TV-yadan kala channel Space channel ee maxaa ahaa Soomaali channel ah aad iyo aad baad u mahadsantiin way thank you bas waan maantii rood qaadan ma yimish koobad khalas sabab waraay wadan tahay na roble jaamac waxa tahay adiga iyo abdullahi sharmaarko oo ku ag joogay axmed saalax ragii ugu horeeyay magaca jabuuti meel gaadhsiya maanta shucuurtiinu maxay tahay wallahi maanta shucuurteedu aad iyo aad bay qurux badan tahay aad bayna u wanaagsan tahay sababtoo ah 22 kilo maanta premier iyo dezem
ay jubisiyaan baxeen aad iyo aad bay noo dhiiri gelinaysaa aad iyo aad bayna noo farxin gelinaysaa waayo barhkood bay na xasuusinaysaa waxaan jecelahay inuu isboorku sidaa iyo si ka wanaagsan kasi u sii socdo maamulkan iminka ayaa ciyaaraha orodada waxaan rajaynayaa waad la shaqaysiin taladiinana way qaataan ma rajaynayaa ha waan wada shaqaynaa maamulkan iminka iyo wasiirkaba waan wada shaqaynaa si fiican bay u socotaa shucuur wanaagsan bay ku wada socotaa is aamin fiican baa yaa jira waana adiga arkay maad aragtay guusha soo hoyanaysa insha allah sidaas si ka fiican inay u sii socotaan yaan filayna cabdillaahi sharmaarke adiga bal shucuurtaada wax nooga sheeg waad mahadsanta walaal waxa weeye horta shucuurtii kelmadda seetaanan u gudbin waxaan mahad u celinayaa teeraankan dhex joogno oo ah kii aan ka soo baxay 1979-kii kii aan ka soo baxay inuu yahay ee ama si atleetka Jabuuti waaweyna ay ka soo baxeen sida isagaan horta mahad u celinayaa ilaahay ka sokow gabadhanda ilaahay baan yaa ilaahay baa mahad leh shucuurtayduna maanta wax la meel joogtaa dad iyo jeertii shucuurta soo noqdo wax la meel joogtaa maalintii aan ka oranay orashima shucuurta sidahay iyo maanta ma la meel joogtaa iyadoo aan ku guuleysanay oo dhacdin weli labada qof ee isku xigta ama 2 iyo 2 aynan baxin orod 22 kilo Jabuuti oo maanta kow tahay shucuurtaydu cilka aad iyo aad ayay u fiican tahay waayo ummadda reer Jabuuti ee ku daawanaysa qurbo iyo gudaba maxaad oran lahayd waxaan odhan lahaa ummadda reer Jabuuti rajadii way soo noqotay halkeedii bay ku soo noqotay galin baa la doondoonayo la odhan jiray orodkii raggii hore uma ahayn dabeed wax jira ma jiro uma ahayn orodkii u dhbaabay waxaasi ma jirtee rajadu halkii bay ku soo noqotay waana sii socon doontaa insha allah waxaan leenahay maamulkan ugu baaqaynaa halkaa iyo meel kasii horeysa inuu kasii tallaabsado use waxa bal horta marka ugu horeysa waxa tahay dhalinyarta reer Jabuutiga ciyaaraan daawanaysa sidaad maanta wargeys asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat bismillaahi raxmaani raxiim waani magacayga waxa la yidhahdaa muuse cabdillaahi ibraahim waxaan ka mid ahay dhalinyarta reer Jabuuti ee kasoo qayb gashay maanta xafladdan weyn seremoniygan weyn 17th edition atletismiga Jabuuti marka wallaahi shucuurteedu aad bay u wanaagsan tahay maanta reer Jabuuti maadaama markii labaad aan ku guuleysanay inaan premier noqono oo welibana deuxième maqno saddex farxada waaweyn baa noo soo hoyatay mar labaad inaan premier baxno oon haddana 5 persons surdiis ku noqono 5 qof 10 qof 5 qof aan ku badinay reer Jabuuti aan lahay waxaan haddana farxadda saddexaad ay tahay inaa score jadiida aan ku badina maanta score hore looga arag weli semi marathonka Jabuuti ka oo ah saacad iyo 3 midid oo oriyanka labaadna yahay saacad iyo 4 midid marka aad baan wallaahi ugu faraxsanahay aad sida weyn oo looga soo qayb galay aad bay shucuurtidu wanaagsan tahay mashaa allah ma jema peel asmaa xasan cali aniga asmaa oo la yiraahaa oo carta ka timiday wallaahi waxaan ku mahadcelinayaa maanta inaan dee farxaddan Jabuuti heerkay gaadhay horumarkay gaadhay wallaahi waan ku farxayaa darajad kasii weynaa oo intay sii waxaa waan kasii rajaynayaa dalkeenana ilaahay horumar amsiis wallahi horta maanta markaan maxay daabka soo galeyba shucuur aawin baa ugu baarmatay horta sanadan wallahi kamaan filin maxay aaday Jabuuti sanadii hore baan markaan arkay waxaan ka dareemay intay sanadii ka dambaysay way saal waxaan rajaynaynaa inaad maad aragtay guul 2-3 aan dhaafin yaan rajaynaynaa wallahi waa shucuur qaali oo soo koobi kareen waxaan leenahay wixii ka dambeeya in maxay waqtiga adoo tole orodka Jabuuti baa iska leh hay maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay orodka halka ka dhacay oo muumi geel ku guuleystay oo Ibraahim ku xigo inkastoo orodyan ahay ana kaalinta kale inaan soo baxaan doonaya atleedada kale sida aan loogu dhiirigeliyo Muuse iyo Xiisna way fiican yihiin aad iyo aad bay u fiican yihiin waan ku mahadnaqayaa Ilaahay baan u mahadnaqayaa iyo mas'uuliyiinta sare maanta aad iyo aad bay shucuurteedu ka xasan waxaad tiri hadalkaaga oo ku jiray inaad orodyanada reer Jabuuti ka mid tahay adna maad ku tali jirtaa orodyanada inaad meel caynkaaga kula aad ka gaadhid ambo kaalinteed ka soo gantahay iminka insha allah anu waxaan horta 400 meter iyo 800 meter insha allah hadii la yidhaaho sida ayaale Suleymaan oo kale iyaan bisteer baanahay bisteerada sida oo kale ayaale Suleymaan aan noqdaa rajaynaya hadii la yidhaaho ambo guud baan soo in doonaa demilseska olombik intaan taga ku rajaynaa hadii la yidhaaho xaggan magacayga waa noo liyiraahdo Cabdiraxmaan Xasan Axmed Xasan maanta wallaahi shucuur weyn baa noo soo hooyatay premier deuxième anagoo baxnay wallaahi wallaahi anugu inkastoo teeraanka dhex joogin jiish baa ahaa dikadan joogay yaa wallaahi shucuurteeda si fiican baa reedo uga dhegaysaday waan farxay nolosheedii yaa
qalada diba maanta ku xabeysaday waniga ay arkayna xabeey qabo asuur waxa tahay gabadhii Djibouti calanka u siday olambikadii een maanta waxa badiyay muumin geelle oo sidan London ma taqana waqti walba wada socoteen maanta in inta laga faraxsan tahay aad iyo aad ma faraxsanay maanta magacaaga marka ugu horeysa magacayga Saciida Sakina Leeda president association sport femina secretary general adjoint de comité olympique waka hay maanta shucuurtaada ka waran maanta shucuurtaadu xoog baan u faraxsanahay waayo waa sanadkii ugu horeeyay 2019kii oo kalaba soo baxnay 2022kii oo kiilaba soo kiikooba soo baxnay 2013kii oo kiikooba soo baxnay shucuurtaadu maanta si fiican bay 100% aan u faraxsanahay een maanta waxa aad gabadhii qurahaatay ee ciyaa la socotay dhulkii la maray oo dhan oo gaadhi baan arkayay adiga oo aad ugu dhow waliba muumin geelo oo aad ugu qeyliyeya een aad ayay uga duwan tahay dabcan dadkii kale ee halkan joogay een ma markii kugu horeysay baa inaad raacdid orodyahaninta waa maalintii ugu horeysay inaan raacdo taana shucuurta waxay ugu dhaliyay muumin geelo oo maanta aan rajaynayna 100% inuu ka koobaad soo baxo uuna soo baxay shucuur weyn oo naga dhaliyay dariiqii garoonkii looda maray oo dhana Kenyaga markii hore in yar ku dhawaa markii dambana banaan buu kaga tagay sidaana uu ku fiican yahay sidaana aan ku wadno komite olombiga in intee leeg ayaad idinku mataqaanaa caawisaan dabcan sboorka Djibouti komite olombigu qayb weyn buu ka qaataa sboorka Djibouti tahay doontaba ahaatee laakiin maanta shucuurta weyn ee labaad ee farxadda noo keentay waa maanta ay tahay maalintii journée international de la femme aan hooyooyinkii farxaddii iyo farxaddii labadii farxadood baa maanta isku biiray taa darteed baa maanta farxaddii tii ugu weyneed ugu dambeysaan taagannahay ama haddana waxaa iskale madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ilaahay khayr ha siiyo bashbashiyo barwaaqana ku waaro iyo ummada Djibouti ummada reer Djibouti oo si fiican u jecel isboortiga siiba isboortiga haweenka aan hooyooyinkii leenahay soo baxo shalmadaha iyo duruucda garab qaad xilliga ciyaalku ciyaarayaan ama la ordayo aad mahadsantahay asalaamu calaykum daawadayaal barnaamijkeena Djibouti oo caawa ku soo qaadanay orodkii ka dhacay jamhuuriyadda Djibouti ee loo yaqaan semi marathon inta aan ku soo gabagabeynayna intaan barnaamijkan la mid ah aan ku kulmayna waxaan iga tagayna saaxiib asalaamu calaykum wa rahmatullaahi